wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho oo magacaaba Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale duqa Muqdisho. Wareegtada ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa magacaabistan uu ku sameeyey aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xilkan horey uga soo qabtay gobolka Banaadir iyo doorka wanaagsan ee uu ka soo qaatay dib u dhiska caasimadda iyo guud ahaan horumarinta gobolka Banaadir sida lagu sheegay war saxaafadeedka ama wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee la wareegay mas-uuliyaddan in ahmiyadda gaarka ah uu siiyo ka shaqeynta qorshaha xasilinta iyo sidoo kale amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga, kuwaasoo dhammaantood hortabin u leh dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in Allah uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo xil saaray. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey in hay-adaha dowladdu ay si hufan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xeerkan uu dhaqan galay markii uu saxiixay isla markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub uu noqonayo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilka kala wareegaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo sanadihii lasoo dhaafay hogaaminayay gobolka Banaadir, kaas oo xilka hayay tan iyo markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariiso. Arin Cadasibe, Muqdisho.